الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، نبي جنون صلوات ربي وسلام عليه صدح ذا الرمود ابن آدم كهلاقة وهلاقي سونا الدنيا ذا كأكينا آخرية أدون بهلاقة وبابئية أيو قدر النبي صلى الله عليه وسلم هو المتبع نف وحي تعيش هاي او هادنا الرعسين هاي الله دبا الصعود كرسي بي ربطاي او تشاقي دوني ساي سي ايو حقي تيسو تيت كي كمرتبة الله الرع دبا قل شهوة ربطاي الى شهوة دي دا اي قودة تيت والبمر او دبا قل حولي ربطاي الرع او ماشي كيه ليسبا او دبا الرع إلهي شرعك يسيه واجباتك ويضي عضي كرع ويال وحي كفرتنا يال وحي كاربتنا يال أيضا أنها كوتلس مداس نبي كتل مامي صلوات ربي وسلام عليه إني تهي أشياء الصدح ذا ابن آدم كهلاقة ميت كم ذا وحد كو قرانيس عيد قال لما كنا عضي مجر توشيد كالتوحيد ككلا حتي تاريخ إلا أصل كوحى الصواب أدوني دا نفط وحي نفط الربط وما يكون راعين نبي قال صلوات ربي وسلام عليه وحى لقوي له ربي كله وحى توتر هذا أنا قال وحى لإيدي ذي وقال لإيدي ذي إن أن عابود وحى لك السكو العابود إيسان وحن أصنام تن يوحن إلهي حقي سيئات سيسين إن أنا إذن كراع إلهي بأي أمري من إذن لعاب ذي صوت محيط قل لا أتبع أهواءكم وحن نفتي نضون طيوة دليل إي حجة أن لهين مستند أن لهين نفتي نوحي دون طيوة إذن كراع ماي حدين نفتي نوحي دون طيوة أن اسكد بقلنا وان لومي بمركز dadka hanuunsan ka mid ma ihi sida ku dhibaale ilaahay oo loo shariigiyelo jidka tawxiidko laga leexdo waxa keenay naf baasa rabtay xun oo xumaan doon ah ayaa damcaday kadibna waa lagu raacay ilaahay tabaaraka wa taala sharcigiisa amarkiisa iyo nahyigiisa cid jabisay haddaad aragto inta badan waxay u badan tahay nafta amartay هذا درك تدد إله حقوق دي سيبا كو حد قد بيا وهولا أين الله انقلي شروع دجين هاي إله حقوق دي سيبا رقم ما اسكد دجي سنة إله شرعي يسا خلاف سن ونفتو دا أمبا دون تيم وياني مستند كليتا ملح نفت الدوني دي دا هدي لغو راعو سي ربتنا اللا دوقلو حقيقة دو وحي تا ربي غان سيدو شيغا يتبارك وتعالى او حق أن لغو حكمينين عقلك يا شرعك أن لغو حكمينين الله يسكدب قلي لها وحق بالصير ربان ونقل لها يكون راعي لها ألا وحليه تبارك وتعالى لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن سماواتك يا طلالك إنت أود حيسب ويفساد لها بل أتيناهم بذكرهم وحن سأوك يا نبي رب الله تبارك وتعالى قرآن كان كريم كي ذكرك السقاسة الراعدي سمصلحته كجرته نفتي هودي إذا الراعد يدنا وفساد صمد يقول كي أنت أود حيسب فسادني نبي أن صلوات ربي وسلام عليه وحار ربي كليه فإن لم يستجيبوا لك هدينا كويل وحكو الرئيس وحيو كتابك التوريدها هي قرآن كان لك سوى هذه لوذا كتاب وحكهن بدن
ii keena waan raaci ku dhibaalay labada kitaab ilaahay soo dejiyay dariiqay jeexayaan wax dhaama haddaad haysaan keena waan idinku raaci kadib baa waxaa la yidhi fain lam yastajiibuu laka haddayna ku ajiibin oy keeni waayaan weeye wax dhaama towreed iyo qur'aanka kariimka ah oy ku yeeli waayaan faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waxba meesha kuma hayaana markaa naftooda unbaa u sheekaysay waxay naftoodu rabtay unbay iska raaceen ayagoon ka baaraan degin ayagoon daliil iyo xujo fiirinin nafta unbay iska yeeleen cidina kama baadinimo badna kamana luunsanaan badna cid naftiisu waxay rabto uun iska dabagalay cid ka luunsanaan badani ma ay jirto maxaa yeelay naftani garo oh saaxiibkeed iyo qariinkeedu lamaanaheedu waa shaytaan nin naftiisa raacay oo hoggaanka u dhiibtay waa nin shaytaan raacay in badan baa qur'aanka kariimka iyo sunnada nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh labadooda laysku lamaaninoo laleeyahay iska jira waa acdaada ugu cadowsan ee ibni aadamku uu leeyahay waay waa shaytaanka iyo nafta kugu jirta waay xawa nafsi marka waa khatar waxaad u baahan tahay inaad u isticmaasho laba shay wixii naftu soo bandhigto ay kuu sheegto laba miisaan saar miisaanka sharciga saar oo waxaad tidhahdaa nafay hawshan aada soo bandhigtay sharciga alle ma ogol yahay muxuu ka qabaa miisaan labaadna isticmaalo miisaanka hore aan ka ag fogeyn oo ilaahay markuu ibni aadamka nafta xumaan doonka ag geliyey dhanka kale wuxuu ku rakibay caqli buu ku rakibay caqligana waxaa loogu talagalay inuu xakameeyo naftan xumaanta dardaraysa ee aan maslaxo iyo dan aqoonin caqligu inuu xakameeyaa loogu talagalay laakiin markaad caqligana meel dhigto sharcina aad ka gudubto ayadaa talada u dhiibato taa iwey midda laga hadlayo oo la tilmaamayo markaasi waxa weeye waxaad noqonaysaa addoon aan rabbigii tabaaraka wa tacaala ilaah ka dhiganin balse naftiisa ilaah ka dhigtay markaad siiso talada oo dhan gacanteeda geliso oo tidhaahdo waxaad iigu talisaan diyaar u ah oo tidhaahda balwaddaydan daacad u ah oo meeshay ku gelisaba aad madaxa ku diirto oo maalintay dadka la ku tidhaahda aad layso oo maalintaad zinaysa ay ku tidhaahda aad zinaysato oo maalintay waajibaadka iyo faraa'idda dayac ku tidhaahda aad dayacdo oo maalintay aad waxad ku tidhaahda aad xaddo oo iyada uun aad dabagasho shaki wuxuusan ku jirin ilaahaagii aad caabudaysay wa sidaas qur'aanka kariimka baa rabbi ku tilmaamaya bal ka warrama buu rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala cidda ka dhigatay ilaahuu caabudahayeyba hawadiisa ka dhigtay naftiisu waxay rabtay buuba ka dhigtay ilaahuu caabudo oo kadibna rabbi tabaaraka wa tacaala uu meel walba ka xidhay ilaahay baa lumiyey calaa cilmin dhagaha iyo indhaha iyo qalbigana waa ka xidhay leanna haddaad hawadaada raacdo sharciga ka leexato ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu ciqaabayaa dhegtaada iyo ishaada iyo qalbigaagu waxaan hawada ahayn inaysan gelin isha aad wax ku arkayso waxay naftaadu rabtay waay dhegtaadu waxay maqlayso waa waxay naftaadu rabtay waxa qalbigaaga iyo caqligaaga geli karateed fahmi karto waa waxay naftaadu rabtay laakiin wax kale kuumaba dhadhamayaba wixii kaloo dhan oo khayr ahaa waa laga qufulaya waa laga xidhaya leanna waxa weeyaan adigaa halkaa isdhigay maslaxadaada iyo dantaadu marka waxay ku jirtaa in naftaada aada iska celiso ooda naftaada isu dhiibin oo hawadeeda iyo doonitaankeeda wax badan aad ku diido oo aad kala shaandhayso waxay soo bandhigto oo iyada aad xakamayso ood ka adkaato oo aad laylido sida nebigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mujaahid waxaa la yidhaahdaa ruuxa naftiisa ilaahay dartii ula jihaada waxay keento maya waxay diido geli wixii khayray diidan tahay khayr kama ogolee ku qasab wixii shar iyo xumaan ee alla uusan ogoleyn ee sharcigu diiday ee ay kuu hogaaminayso maya dheh
nafku ogol ha noqoto, nafku hoggaansan ha noqoto, laakiin nafku taliso ilaah isaga ka dhigtay aysan noqonin. Amarka iyo nahyiga ku siisa, laakiin ha noqoto naf maslaxadaada iyo dantaada meeshii ay ku jirtana adigu aad mariso, meeshii ayna dani ku jirina aad ka celiso. Ilaahay la kaasho tabaaraka wa tacaala. Waa caniida, way madax adag tahay, mana sahlana. saas daraaddeed buu nebigu sal alay wasalam dagaalka lala gelay ka cabiray, jihaad ka cabiray, hawsheedu ma sahlana. laakiin rabbigaa la kaasho tabaaraka wa tacaala, juhdi iyo dadaal lala imow. waxaa yeelay rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ducooyinkiisii baa waxaa ka mid ahaa, allah waxaan magankaaga ahay nafta sharkeeda iyo shaytaanka sharkiisa iyo dabinkiisa. ducooyinkiisi baa waxaa ka mid ahaa, allow naftayda alla ka cabsigeeda sii, daahiri adiga unbaa daahiriya, adiga unbaa daahirin kara ilaahu nafta ii daahiri. ilaahay la kaasho tabaaraka wa tacaala, juhdi iyo dadaal lala imow. rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa kaa qabanaya, waana kaaga hiilinaya, laakiin ha isku sii daynin. haddaad isku sii dayso maxaa dhacaya? waxaa dhacaya adduun iyo aakhira waad khasaaraysa. adduunka waxay ku gelinaysaa badweyn aadan ka bixi karin, god waxay kugu ridaysaa aadan ka soo bixi karin, masaalixdaadii adduunyo dhan bay burburinaysaa. waxa aad arkaysaan ee dariiqyada yaalla, ee daroogadu baabi'isay, ee qaadka iyo khamradu dishay, ee xashiishku xashiishadu baabi'isay, halkaa waxaa la galay naftooda la gashay. hawan nafsi baa halkaa la galay. in badan oo adduunka say uun riwaayad beena ugu jireen, kursigu u maaweelinayay, adduunyada iyo nicamkeediiyo barwaaqadeedu u maaweelinay, u koolkoolinayay, markii dambena ayaga oo yacni sarqaansan si fudud loo qabtay, waxaa halkaa gaadhsiiyo adduunkooda iyo aakharadoodaba baabi'iyey, waa hawa nafs. in badacan oo bidaca iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka dabaalanaya, oo diin ay u noqotay wixii diintaba lagaga baxay, oy sunno u noqotay wixii sunnadaba khilaafsanaa, halkaa waxaa geliyay hawa nafs. naf iyo xumaanteed iyo doonitaankeed baa halkaa la galay. shar oo dhan wuxuu ku jiraa inaad naftaada ku raacdo waxay rabto, khayr oo dhanna wuxuu ku jiraa inaad khilaafto. sidaas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala intaas oo makhluuqaadkiisa ka mida intuu ku dhaartay oo intaasoo dhaarood isdaba dhigay, waa qur'aanka dhaaraha ugu dheere isdaba yaalla ee ku yimid weeye qur'aanka dhexdiisa, hal meel ku soo arooray. intaa intuu ilaahay isdaba dhigay tabaaraka wa tacaala baa wuxuu yidhi, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. waxaa liibaanay xaqiiqa ahaan ruuxii nafta daahiriyo ka shaqeeyo hagaajiya, waxaana khasaaray adduun iyo aakharaba oo balaaya ku dhacday ciddii wasakheeyo halleeyo aaso oo hagaajin waaye. marka liibaantaaduna halkaasay ku jirtaa, khasaarana halkaasuu ku jiraa, iska qabo. rabbigeenna tabaaraka wa tacaala jannada gelitaankeeda laba qodob buu u sheegay. qodobka koowaadi waxa weeye inaad alla hor istaaggiisa ka baqayso, ku tala gashan tahay rabbigaa baad hortegi doontaa, kadibna diyaar garowgeeda la timaado. qodobka labaadna waxa weeye naftaadu waxay rabto inaad u diiddo, maxaa yeelay naftaadu waxay rabto haddaad u dayso oo shahwadeeda u dayso, xayndaabkii naartay kula derderi. naftaadu waxay doonaysaa haddaad ka celisana, xayndaabkii iyo derbigii jannadaad marin oo jannadaysaa ku geli. nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macnaha sheegaya oo jannadana waxaa lagu xayndaabay waxyaalahay naftu neceb tahay, naartana waxaa lagu xayndaabay waxyaalahay naftu jeceshahay, ama ku siidaa naarta ha gashee, ama ka celiyo waxay necebtee khayrka ah ku xambaar si ay jannada u gasho. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. ربنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم سيدك لو حليه ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. نفتي سبخي لماذا هذا حمانت هذا روحي إلهي كإلى لي وكقبته والليباني كاس أمبا الليباني بأل الله تبارك وتعالى نفتينا لقن حمد هذا أخلاق حمد هذا إرادة حمد هذا xumaanteeda ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inaga ilaaliyo baa waxay tahay arrinka
liibaanteenna adduunya aakharaba ay ku jirto. arrinkaasi marka waxay u baahan tahay inaad juhdigeeda iyo dadaalkeeda la nimaado. waana shaqo adag, waa shaqo aan sahlanayn. qur'aanka kariimka siduu tilmaamayo, markii laga shaqeeyo naftani sax way madax adag tahay, wayna dhib badan tahay. mana sahlanoo durba hoggaanka kuu dhiiban mayso. laakiin in la hoggaamiyo laga adkaadaana wax mustaxiila maaha, waa wax dadaal kadib la gaadhi karo. saas daraaddeed baa qur'aanka kariimka ah nufuusta saddex qaybood buu ka dhigay. naf waa nafta ammaara bisuu, asalkii weeyaan xumaan unbay ku talisaa. nafna waa naf intaa ka yara sokaysoo lasoo dabacday oo laga shaqeeyey oo lawaama ah. laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama, intii hore waa ka dabacsanta. naftaasi mid kalaa saddexayso oo naf carbisantay, hoggaanka ogolaatay, sharciga rabbi tabaaraka wa tacaala ku xasiloon. yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. sax layligay qabanaysaayo, hoggaankay ogolaanoo, tarabaayadday ogolaanoo, marka dambe juhdi iyo dadaal badan kadib waxbay kaa ogolaanaysa. laakiin haddaadan farahaba ka qaatood aad adigu hoggaanka dhiibato, meeshaa weeye meeshaad ku halaagsami lahayd, balaayo oo dhanna ay kugu cuni lahayd. qur'aanka kariimka rabbi wuxuu sheegayaa in ruuxii hawada naftiisa raacay uu duloobay. wuxuu qur'aanka kariimkii tusaale ku bixiyey, nebigana lagu leeyahay dadka ku dul akhri, ruux ilaahay aayaadkiisa wax ka mida la siiyey, diintiibuu wax ka gartay, iimaan baa qalbigiisa galay, sharcigii rabbi wax ka miduu gartay, kadibna wuu ka dhex siibtay. fansalakha minhaa, markuu sharcigii ka siibtay oo dhaqankiisii uu ka tegey, shaytaan baa raacay. waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. ilaahay dikrigiisa wuxuu yahay xirsi xidhka aad ku jirto. goortaad dikriga ilaahay ku dhaqankiisa ka dhex baxdo, waraabihii ku cuni lahaabaad bannaanka ugu baxday. nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin faatbacahu shaytaan fakaana min alghaawiin. shaytaan baa bannaanka ka eryaday, waa ka haystay, waa lunsaday. alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala walow shiina la rafacnaahu biha, haddaanu dooni lahayn ninkaa isaga kor baan u qaadi lahaynoo aayaadka sababtood baanu kor ugu qaadi lahayn. bimacnaa aayaadku ku camal fali lahaa, kadibna sharaf iyo cizi kor baa loo qaadi lahaa. lanna aayaadka rabbi ku camal falkooda iyo ilaalintooda baa rifca iyo kor u qaadid ah, ka tegidooduna waa dulinimo. wuxuu rabbi leeyahay walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawa, dhanka dhulka ayuu isku dhajiyey, adduunye ayuu aaday, hawadiisana waa raacay. allah tabaaraka wa tacaala u fiirsada ninkii cilmiga ka tegey oo sharciga ka tegey oo diin rabbi ka tegey oo hawada naftiisa raacay. tusaalaha rabbi ka bixiyey fiiri tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi famathaluhu kamathali lkalbi, sifadiisa uma taqaanaa, waa ay oo kale buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, waa ay oo kale. siiri waa tusaalo xayawaan khasiis ah oo aada u liitaa miithaal looga dhigo, sifadiisa la sii. markaasaa waxaa la yidhi in taxmil calayhi yalhath, haddaad eyga erido waa hiraahirahayo carabka laalaado caliyo ka daadanaysa. aw tatruku yalhath, haddaad iska dayso oo geedka hoostiisa u daysana, laba gooraba caliyuu daadinaya waa hiraahirahaya. waryaa ku eriyaday oo maxaad la hiraahiri, mar walba waa iska hiraahiraya carabku laalaadinaya. ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaasuu dhigay ninkii cilmiga intuu ka tegey oo sharciga ka tegey hawada naftiisa raacay. adduunkana waa duloobayaa, aakharana waa duloobayaa, laa shak. sidaas daraaddeed hawada nafteenna aan khilaafno oo sharciga rabbigeenna tabaaraka wa tacaala nolosheenna qaybaheeda kala gedisan aan raacno. sallu wasallimu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. بالأجر كثبانا ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا نحو السماء منك الله خالقنا يحيطكم أبدا.